Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa waliba geerka kulan bilowdka uu isla qaaday shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan wariyalka ku hawlgalayaan TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waliba goobro ku hayna agaasimiyalka TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed walibana lunku hadlay sidii kornanka qaadan lahaay shaqada TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed lahaay dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka anti dareere ayaa waliba meelasay ku hadlay agaasimiyalka raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo anaku warbiyeen walyaabogeen qabsoomi TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii lan xoojin lahaay shaqada qaran ee lahaay dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anka dambeyntii markii kulanka dhamaaday waliba warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed uu soo anku warbiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Wariyaha dareere maalmoogii munaasabadda 26 Juun iyo 1 Luulyo. Maalmoogaas wali waa maalmo muhiim guud ahaan Soomaaliyeen ee yow dabcan dowladdu wali saartay gudda kulan wasiir ee iyo inta maamulka gobolka ee kan degmada wali limbaahnya doorka warbaahinta Koonfur Galbeed iyo kala taweenayo ka maalmoogaas muhiimkan ee dadka Soomaaliyeed ani safayla lan ku qayb qaadada waana la ku wada shaqay dani kala dalisinka ma naga shaqa faylaha haytaan wal faylaha goobadi duruufo isku jara koran dhibaato isku jara koran laakiin wali aan baahnaa in ilaah kordhi barnaamijyo waltar aan leh guud ahaanba dowladnimada haddii ay tahay dhiniga ammaanka haddii ay tahay wacyigelinta bulshada arrimaha walbarashada caafimaadka kullishooba ni barnaamijyo waltar u lahaa kordhi oo TV Koonfur Galbeed Soomaali lahaa kordhi duruufo isku jira koran duruufogaas wal isku sabare laakiin tababar badan horahan gobolna hatana gobada doogna una oo dareemana litibalooda la dhaafay in culaysyada dalkan ku jiray guud ahaanba oo coronavirus in ka horreeyay iyo dhibaato badan dalka iyo deersiin laakiin insha Allah ta'ala ayaan walku baadan hoo ala erob barnaamijyada hortabinta ee bulshada oo waliba koobku ee barnaamijka coronavirus oo ila hata ada ka aalas dadka istoole indaaleen ma corona dalka ku dhamaaday lan erna in maalin walba barnaamijyo waltar leh ku soo bii eeda iyo muhiimadda marka maalin fayla shaqa fayla bulshada aan haytaan walaal ku yaab laakiin mihnada aan ka dhax jaray inuu soo goradaana walaaysin haytaan culayska iyo leeg inuu dareemana la ku yaab laakiin runtii wali dareemana inuu shaqa fayla aan haytaan afki iyo nitaa dhagaagi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasto iyo arlada ku ruugan dal idibidba ku fiirsadaan waana ku dhugaysadaan inay tiin kali fadaana barnaamijyo dadkaas haan fiirsadoona ka farxayaan haan dhugaysadoona ay leeyahay raan warbaahinta dawladda shaqo faylahayd in ee lahan kordhiya iyo codsadaan kaltuma Mustafa Nuur raadiyo TV-ga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.